بسم الله الرحمن الرحيم سسان اسو صوب ما فرسديال كان شرفت له كدواد ورك تلفزيون كقودبود وركو نسين كهينونا وي بانكو وينا maamulka gobolka banaadir iyo wayba isku dabahay roobkii xalay ku qabada gudoomiyaha beledka muqdisho gudoomiyaha ku xigeenka howl guud ee maamulka gobolka banaadir umarow aliyo abdi iyo hubno shal gadiisan iyo wayba kormeerka seedena idkiyaala caasimada xalay galan biyeedan far badan oo sheenay roobkii xalay gudoomiyaha la hadal warbaahinta iyo sheegantu gurmud iyo sameey doonan goosiska danyarta ah ee ka nool xaafado qaar ee gobolka banaadir aan soo saameen wiin uu isku weeladii roobkii xalay isla markaasina idoo iyo deganaayo biyeed badan u sagale waa inuu sheegay gudoomiyaha ku xigeenka howlo guud ee maamulka intiisu roobku usuqubadii usu dumi ideyaal eedan far badan waana la ku badbaadiyey dadkii meelo ka suganaay waana usan jarna walga saarana feede usu jeesida roobkaasay waynu sintaasay siiraasiyey intisaa soo kal iyo bilaabo doonan sidii biyo lahan ku saari lahaa jididka beledka dadku walhaysadan walay uusan ka baaga intiyo gargaar hadeesiyan dadka masaakiinta ee roobka eedan saameeyey saasoo kal roobku xalay kuqubadii gudo caasimadii way bagasaare eedan weyn usu deersiyey xaafado ku tirsan gobolka banaadir roobku ahe iliga deertay iyo wayba usu xalay kuqubaday gudo dalka wayna xalay beledka muqdisho eedanka diirsida ee raxmadii ilaahay sheenay oo la kamanaystay dhinaca kale waa inuu saameyn hogan isku waaliday in isdareero ka baawurtay dadka jididka jeneraal daawuud jidka 30-ka ayaa ku mid ah meelo si aad u sun saameeyay qaar ku mid ah isgoysyada gabi ahaan biyo wayba ku hirinayeen in isdareero ka taaso sababtay intii iyo baawur been isku gudubna qaar ku mid ah wadayaalka mooto bajaajada iyo aasileed ayaa sheegtay intii xilli roobku uu si dhibaato hogan uu ku wajahay intiisa inkasta wadooyinka qaar ay lan hagaajina saasoo kal dadka ka nool kaamamka bugtaale iyo waybayo ku obsadaana ama xaalad eedan hun iyo kaga jaraana guryoogiyo kusu suubsanaayeen buushishka ooyo kanagdii hana soo ka kordumi maamulka gobolka banaadir iyo wayba isu wada dadaaluus ka yaraya u dhibaatada dhaliyaasa roobabku xafladda kuweynaya ee dhalashada nabigaana sallallahu calayhi wasalam iyo wayba la ka gowday dalkaasi koonfur afrika munaasabadun iyo wayba hagaban gaabiday jaaliyadda soomaaliyeed oo bilad dooraya ku tirsan koonfur afrika la ka gowday intii aad dareertay xafladdun la kuweynaya ee nabi maxamed sallallahu calayhi wasalam dhalashadiisa iyo qaar ka mid ah culimmada ha ku qayb galay ku jeedadii siirada nabigiisa sokol gisooyinka nabi ammaanka ee xafladdu iyo wayba goofro ku haya boqolaal soomaaliya oo shucuurtiyo ku muujiyaan jaceylka waajibka iyo gabag nabiga maxamed sallallahu calayhi wasalam wayna ambaareen aflagaadidii dalka faransiiska usu dhawaan jeesadeen nabagan wayna intaasay raayeen intii ururumadii ku hadali maadaama ay waajibata difaaca uga nabaga taliyaga ciidanka booliiska iyo wayba usu kormeeraha kaseeda goobo la ka qabado doorashooyinka oo la diyaariyey maamul goboleedkaas budlaan taliyaha ciidanka booliiska soomaaliya sare ee gaas abdi xasan maxamuud oo ku sugnay beledka garow iyo geeka kormeeraya qaar ku mid ah goobaha uu isku dhiib doonan doorasho xubno golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka soomaaliya laha ku hulow deegaankaasi taliyankiiga wayba kormeer shay ku weeliya ay taliya ku xigeenka ciidanka booliiska dowlad goboleedka budlaan sareeyo guud ay diid emed nuur iyo saraakiil ku tirsan ciidamada budlaan saasoo kal taliyaha wayba usu kormeer ku seeday qaar ku mid ah saldhigyada ciidanka booliiska budlaan iyo ka shaqeeyeen isla markaasina saraakiil maamulku iska ammaanay sida faylo iyo shaqadii oon weedan kormeerku iyo wayba ujeedjay haay sidii lan la dareero lahay tayowka ciidanka booliiska iyo sidii lan hoojin lahay amniga intii kugu jira doorashooyinka dalka maadaama garow iyo ta meelo la ka qabado doono doorashada xildhibaanada baarlamaanka federaalka soomaaliya guuladii alwilmay fiirsad haya taana warka telefishinka qodobada dhiniga banaanka una siin kahaynoon wayba kumid aha gabartumiyo farjaraya wayba leh ku badbaadiyey dhismo ka dudumi dalkaasi turkiga gabartumiyo farjaraya wayba iyo onool leh ku badbaadiyey dhismo ka dumi dhulgariir jimaadii lahadhaafi ku dhihi 30-kii Oktoobar ee dalkaasi turkiga gabartumiyo wayba magaasha wililan shaacin leh ku hoos biyey dhismo amraan ee ka taal magaalada Izmir meelasiya wayba waliyeelan ka badan usu deersiyey dhulgariirkaasi shaqaalo gurmadkii wayba eedanka faraheena markii helan gabartun oo konto isiyo saacadood burburkaas ka hoos jartay wayna la jeeyey isbitaal meela xaaladii la kala taalahaya
ودهان ويبنتها قبقبين ورك التلفزيون كتاين كورونتي دمسي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.